gudoomiye ku xigeenkii hore ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad abaalmarina lagu gudoonsiinayay kooxdii ku guuleysatay koobkii bisha barakaysneed ee Ramadaan, sida ay warkan inoogu soo dirtay wariyaheena barwaaqo Aadan Maxamed. Waxaa habeenimadii xalay lagu soo afmeeray munaasabad lagu kala gudoonsiinayay kooxii uu tartanku ku dhex maray bishii Ramadaan garoonka caalamiga ee Lixle Stadium ee magaalada Burco, koobkaas oo soconayay bishii barakaysneed ee Ramadaan Kariim, iyadoo ay ciyaartoygani ku kala ciyaarayeen ganacsatada kala duwan ee gobolkan Togdheer. Ayaa waxaa koobkii la gudoonsiiyey labada kooxood ee Qaydiid iyo Nuuradiin oo iyagu isugu soo baxay finalka, kuwaasoo ka soo badiyay 16 kooxood. Waxa ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay gudoomiye ku xigeenkii hore gobolka Togdheer Guule Taahir Samatar, oo isagu ahaa mas-uulkii koobka u qabtay kooxahani, ayaa geesta kale carabaabay dhulay dowladda hoose iibsatay, iyagoo maalmahii ugu dambeeyay kusoo noqnoqonayay gobolkani Togdheer. Isagoo ka hadlay arrinkaasi waxaa hadaladiisii ka mid ahaa: sportka madriidii wuxuu leeyahay waddo iyo qiimeyn bisha 9-aad haddii ay ka dhigo waa hargeysa kusoo noqonaya. Labaduba kooxood oo wadankii toogaysu galay iyo labada si daacada usoo xushaan oo lillaahi darra dowgula saa koobay xaray koob baanu samaynaya kamasoo galaa madaxda kale gobolka. Waxay aad ugu faanayeen, waxaanu iibinaynaa meelihii lagu yaqaanay ama aakhaarta u ahaa ama calaamada u ahaa sportka. waxaa ka mid ahaa dhulka markaanu iibino waxaanu samaynaynaa waddo 20 gutir oo madaxtooyada soo gasha nigudo madaxtooyada guri martiyeed baa dinjira waa la sii daro halkii caruurta ku cunu ciyaar lahayd ee akhlaaqiyadkooda lagu hagaajin lahaa ee wax loogu sheegi lahaa ee lagu wacyigelin lahaa in dadka lagu qaldo. Dhinaca kalena labada mas-uul ee kala watay kooxaha Qaydiid iyo Nuuradiin, Faysal Qaydiid oo iyadu ahayd mas-uulka wadatay kooxda Qaydiid ee Nuuradiin kaga badisay rikoodhayaal, iyo maamulaha dugsiga Nuuradiin Cabdikhaliif Sheikh Axmed oo isaguna watay kooxda Nuuradiin, ayaa iyaguna gabagabadii munaasabadani ka hadlay iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin munaasabadaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: abaablay koobkana isagaa noo keenay, ilaahay waxaanu ka baryaynaa halka uu noogu jiro in ilaahay dhidibka noogu adkeeyo. Dinkiinii kuma idaan ka saarin magac iyo muuqaal iyo mabda intaba waa ku qaadateen. Inamada aniga Nuuradiin ahaan igula iidii tartamayay maalintii koobka maan joogin, waxaan kula soo dardaarmay haddii shan la idinkaga badiyo idinkoo sacabka u tumaya kooxda kale ka soo daray. Waa barwaaqo Aadan Maxamed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.